iyadoo guud ahaanba maalinta shalayta looga dabaaldegay maalinta shaqaalaha adduunka ee kowdamay caalamka ayaa waxaa jirta dhinaca kale dhalinyaro iyagu arintaasi aan ka qayb qaadan, taasi oo igu wacan tahay shaqaale aana haysata. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga ayaan Cismaan Xirsiye oo nooga soo dirtay warkan magaalada Muqdisho. iyadoo maalintii shalay ahayd guud ahaanba caalamka laga xusay maalinta shaqaalaha adduunka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn looga xusay maalintaasi. Dhanka kale waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanay muhiim ah maalintaasi u ahayn, kuwaasoo fadhiya goobaha shaaha lagu cabo. Intooda badan waxa ay sitaan shahaadooyinka qaybahooda kala duwan, waxaana ay ka soo baxeen jaamacado. Waxa ay sheegayaan sababaha ugu wacan shaqo la'aanta. Dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in caqabada ugu weyn ee haysata ay tahay qabiilka, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay codsadeen in xafiis u gaar loo sameeyo. Anigoo la shaqsiyan waxaan hadda gacanta ku haystaa shahaadooyinkaygii ECV-yadaydii, wax shaqaana waddanka kuma hayo. Muddo 6 bilood waxaan subax walba la soo kala lahaa warqadahan oo aan xafiisyada la tagaa. Xafiisyadii waxaan u geli weynay xafiis walba qori baa lala hortaagan yahay. Cid geli kartana ma jirta xafiisyadii, haddaanan lagu aqoonin. Annagana muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, waddankan shaqo ka doonaynaa, waddankan u dhalannay. Xafiisyadii xag jir ma nihin, dad ummad Soomaaliyeed oo nabadda jecel baan nahay. Annaga soo dhaweynayna nabadda, waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaa shaqsiyan aniga oo magacaygii magaca bulshada Soomaaliyeed rayidka ku hadlaya, in dadweynaha Soomaaliyeed loo ogolaado xafiisyada si ay u doontaan xuquuqda ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed. Magaalada iyo guud ahaan dalka waxaa ka jira shaqaale ahaan baahsan oo haya da'yarta Soomaaliyeed, taasuna waxay kooskaraysay in dhalinyaradii ay tahriibto oo dalka ka biirto, inay kooxaha kale oo xajirka ku biirto, in burcadbadeed ay noqoto. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda cusub ee madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baray ministerkiisa Xasan Cali Khayre, golaha wasiirada cusub iyo baarlamaanka cusub, in dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbal loo sameeyo si jiilka dambe oo ummadda u hagaago oo jiilba jiil uusan u bedelin. Jiilkii annaga naga horreeyey Siyaad Barre soo baray, dowladdii Siyaad Barre wax ku soo bartay, waxna way tageen, waxna sidii qaranku wuxuu soo baray ugama ay faa'iidaysan waxbarashadoodii, ganacsi bay ka dhigeen. Shaqalaanta wax keena corruption iyo ninjeclaysi. Wax keena corruptionka waa ninjeclaysi iyo eexda. Dowladdu waxaan u sheegayaa xafiis aan kala xirino oo shahaado kasta oon geysano inay noo samayso, taa iyadana aan ku qanacsannahay in shaqadii shaqaalaha ay noo samayso. In badan kurnaantii qofka wax maanta Soomaaliya waxaa ka jirta xildhibaan ma kuwadaa ama wasiirkaaga ma joogaa. Haddii aad wasiir leen ama xildhibaan leen inaad shaqo heli kar. Kurnaantii ummadda Soomaaliyeed way siman tahay. Waxaan doornay xukuumad, waxa doortay waa shacab, shacabkaa loogu baahan yahay inay inoo xuqubtaan. Anigu shahaadada darajada koowaad ee jaamacaddan sitaa, waa cusuday. Waxaan rajaynayaa inaan mar dhow shaqada bilaabo. Inkastoo nidaamyo kala duwan aan soo maray, sistamyo adag, haddana nidaamka shaqaalaysta Soomaaliya ma aha wax fudud. Shaqaalaysta Soomaaliya waxaa lagu saleeyay nidaamkan 4.5 oo awood qaybsiga dalka, taasna waxay dhibaato badan ku abuurtay dhalinyaro badan oo wax baratay. Waayaan Cismaan Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.